boqolaal dadweyne haween u badan aadna u faraxsan ayaa buuxdhaafiyey banaanka hore xarun ay ku jireen maxabiistii shalay laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha ee muqdisho dhammaan dadkan ayaa ehel wadaag la ah muwaadiniintan oo 10 sano ku xidhnaa dalka ethoobiya hooyo xaawo xasan sheekh ibraahim ayaa ilmiisay si qiiro lehna u marxabeysay markii ay aragtay wiilkeeda oo 10 sano ka badan ku xirnaa xabsi ku yaala dalka ethoobiya haddana geek ilaahay mahadlay shukro leh dowladda federaalka alxamdulilah maxadwiin aan ku hayna ilmoodaan walaalyadaan xaniindiyeen ilaahay mahadaas leh iyadoo faraxsan ayay u ducaysay madaxda dowladda dowladii jirtay joogta alla ku dhiga dal wasaarax maxay alqaar ehel wasaarax xasan alqeere ilaahay xasan farmaaja kulla mayn kutugaana ilaahay imri jara jooga dowladdaana kor ilaahay ku dhigka ilaahay subxaana watacaala geeka farxaddaana maxaa koobo kora meeqasan uun dhibaato ka jarni meeqasana boorani owlaadana ma leh walaanyadaana ma leh dhibaato badan yaa marni dadka la soo celiyey oo dhammaantood ah rag hadda waa xor laakiin sannado mugdi ah ayay ku soo qaateen dalka ethoobiya qaarkood waxaa lagu xukumay 20 sano kuwo kale ayaa ku qaangaaray gudaha xabsiga maxamed cabdirasaaq muuse ayaa ka mid ah waxaa la xiray isaga oo da'diisu ay ka yar tahay 15 sano jir aniga waxaa laga qabtay xuduuddaa laga qabtay anagana taariibu socda kadibna waa la xiray ethoobiya laga xiray si fiican bay la dhaqantay ya kadibna safiirkayga ilaahay keenay safiirkaygaa markii dambe ikeenay ra-iisul wasaarena aad buu umahadcelinaya ra-iisul wasaaraha soomaaliya ayaa ku booqday goob si ku meel gaar ah loogu hayo maxaabiistan cafiska loo fidiyey qaar ka mid ah dhallinyarada lasoo celiyey ayaa iyaga oo qeyraysan la hadlay warbaahinta waan ka soo jeedo waxaan u gudbinayaa in la kala ogaado qabiilka iyo qarannimada dalka dibaddiisa haddaad ku xayiranto wax qabiila oo kaa daba iman kara ma jiro qaran baa kaa daba iman kara qarankii soomaaliyeed baa naga daba yimid oo godkii aan ku jirnay naga soo saaray marka waxaan leeyahay dhallinyarada soomaaliyeed meel kastoo joogto qaranka soomaaliyeed ha la dhinac galo ciidda soomaaliyeed aabbaan yeelana anagu aabbihii waa qaranka qofku markuu aabba yeeshana hooyay u baahanya hooyadiina waa dhulka dhulkiina waa taaganna dad badan ayaa aaminsan in xukuumadda soomaaliya ay qaaday tallaabo taariikhi ah taasoo lagu xasuusan doono waxqabadka xukuumadda uu hogaamiyo ra-iisul wasaare qayre iskale aniga oo wasaare xasan cabdi ah wiilkayga 4 sano iyo bar iga maqnaa ilaahayna maanta i keene waxaan ku maadinayaa ra-iisul wasaaraha qayre iyo farmaajo iyo dowladda soomaaliya wiilkayga maanta nolol ilaahay iigu keenay mahadda koowaad allah iskaleh mahadda labaadna ayagaa iskaleh qayr allaha siiyo maxabiista kale oo maqan oo soomaaliya ka maqan oo hooyo walba cunugeeda ka maqan yahayno iyadana sida anaga ilaahayna u keeno camal iyadana allaha u keeno